بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا وراكسا أغيار تقيمها إيه قدرين تمضن وابقى سلطانك تي في قد بنا إياه وراركي أقود بيهي قد لان قيبتانكو إيه قدر نوحة أقو ووي وقاميها كوفر عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين كوب بيري شركة هقامية شهوية سبا قال قانا مقالة مقدشو كولانقارو تم تمدحونها الصومالية حقتا ينوكيه لنا إياه مقال كان كوفا فاهدون. وشيرك الرماه جودها حكومة دا على حرش أو بلابي دقال كي كوباد إيه سعيد عبد الله دنا ورش رجع ينو كل شيء كده مجرد الجرو وقع حرونت قبل كنوجل قرشها على حرش هي السد وكله وربحنا كل صعب سنة يرمو قال كان كوفا فهيدونا تريها النبض سود دا عبد الله محمد علي سنبل الشرب بلابي قريتان كعيد مع الصب أو كبير ينبض سود دا هذا بقى taliyo walboo yimaada ciidamo u gaara miyow ku darsanayaa sirdoonka soomaaliya warbixin kaloo ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa koodbadan ayaan ku egayaa bogga suldaanka t v daawadayaal sheergaraya wararkeenna waadna ku mahaasantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeenna haddii aad awoodo qaybta commintega nuguula wadaag fikirkaada iyo faallo wixi adigaad noo haysid waad mahaasantihiin ayna ku bilown hogaamiyaha koonfur galbeed ayaa ku biiray shirka hogaamiyaasha hawiye dood lama filaan ayuunu miiska soo saaray arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaana markala noqday foolkaano xujo ku ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasoo ka dhigay in la filo karo berri ka maalin ajanda siyaasadeed oo aan la ysku afgaro doonin iyo fikrado isdhaafsigooda ku saabsan sidii hoggaamiyaashu ay miiska u soo saari lahaayeen qorshahooda koowaad iyo aragtida ay ka qabaan wax kabeddelkeeda suurka sidaan ku sheegna wararkeenni hore horey waxaa u shiray hoggaamiya hoggaamiyaha galmudug iyo hogaamiyaha hirshabelle oo la shiray madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xassan sheekh maxamuud guddoomiyaha gobolka ayaana shirkaas qeyb ka ahaa lafta garee markaas wuxuu ku sugnaa magaalada nairobi ee dalka kenya balse hadda wuxuu ku biiray shirkaan wuxuuna ku sugan yahay magaalada muqdisho xubno ka tirsan madaxtooyada koonfur galbeed ooynu la xidriirna ka hor baahinta muuqaalkan waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha koonfur galbeed

madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud lafta gareen aadan madoobe iyo xasan sheekh ayaana shirkaas galay waxaana diaradda lagu saaray koonfur galbeed maadaama lafdhabar ay u tahay afartii isteed ee hadda saaxiibka la-ah aba u dhowaan yaraade dowladda dhexeda soomaaliya inaan looga maarmin dowlad dhiska soomaaliya iyo agendayaasha sidaa daraaddeed laftagaren waxa uu tabanayo si gaara loo xalli doono haddii ay tahay dhaqaale haddii ay tahay siyaasad iyo haddii ay tahay joogitaankiisa kursiga koonfur galbeed waana saddexda agendeel looga dooday kulanka ka dhacay villa soomaaliya ee hogaamiyaha koonfur galbeed uu usoo bandhigay abuu ku soo bandhigay aragtidiisa ku aadan waxay tabanayaan hoggaamiyaashu lafta garanaya sidoo kale wuxuu madasha ka sheegay cabashada ay muujinayaan isaga iyo saaxiibadiisa kale oo axa madooba w qayb ka yahay in lagu xadgudbay jiritaankooda lagu xadgudbay heshiiskii madasha lagu xadgudbay go-aanidii laga filaya villa soomaaliya inay dhaqangeliso oo dhicisoobay iyo sidoo kale in siday hadda wax ku socdaan aan loo midoobi karin hogaamiyaashuna ay aragtidooda u miday karin maadaama dana isdiidan ay ka dhex aloosan yihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada sida xubnahaan madaxtooyada koonfur galbeed ka tirsan suldaanka t v ay u xaqiijiyeen lafta gareen و حاوري اللوحة حيرة دقال كونت ميلين أو أو تركيا قطيلة أو تلقى ليرمه دور الشدة وشركة عشان دقة أو صاحب له دولة لدى تركيا أيام حيرة اللعك تاس كوبات أي موجودنايو مديحونها كوفرق البيت السقوط كندعولي بلا شرود مر كورين لفصحه اللعك تاس كدي من وحي إيه ودقل الدور hogaamiyaasha <muchas> waxaa laleeyahay waxay ka midaysan yihiin aragtida ku saabsan inaysan u suurogelin in dowladda dhexe dagaal lalagalo cow iyo in dowladda dhexe dagaal ay la gasho hogaamiyaasha looga takallusayo nin walba kursigu inuu ku soo laabto ama uu sii joogo ayuu aada u danaynaya laba shuruud ayaana hortaalla dawladdo ah laba sanoo muddo kurursiga in la siiyo hogaamiyaasha iyo inay qabsadaan doorasho maadaama guddiga doorashadaan lagu heshii karin guddi dowladda dhexey soo dhistana ay ka shaqay karin rabitaanka hogaamiyaasha waana qodobka koobaad ee dhalinaya arrimaha dagaal taasoo ka dhigan caqabadaha ugu waaweyn ee maanta hor yaalla madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud siday muujinayaan warbixinnadan madaxweynaha koonfur galbeed ayaa lagu wadaa maalmaha nagu soo aadan inuu ka shaqay doono siyaasad isaga u gaar ah sidoo kale laftagaran waxyaabaha lagu heysto waxaa ka mid a heshiis uo la galay dowladda etoobiya oo loo badinayo inay isaga u danaynayso kaliya balse waxdana aysan kusoo kordhinayn nidaamka dowladda dhexe maadaama etoobiya iyo dowladda dhexe soomaaliya dagaal culus uu ka dhexeeyo taasoo ka dhigan in waxyaabaha lagu heysta ay qeyb ka tahay hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cali xoosh ayaa bilaabay shaqadiisii koowaad ee ugu horreysay oo ah dagaal kalela galayo dowlad goboleedyada shir gaara ayuu la yeeshay saddexda hoggaamiye ee koonfur galbeed galmudug iyo hir shabeelle kulankan ayaana ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha cali xoosh ayaa kusii jeeda magaalada garowe xooshku waxaa uu dagaal adag la geli doonaa madaxweyne saciid cabdulaahi deni waana sababta ugu weyn ee loo keenay warar ayaa sheegaya in tegitaanka garowe ay ku adkaa doonto oo laga yaabo in laga celiyo garoonka maxamed abshir ee magaalada garowe taasoo suurtagalay tahay inuu ka dega magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kadibna uu usii gudbi doono dhinaca puntland odayaasha dhaqanka isimada ayuu sidoo kale shir kadka telefoonka kula yeeshaa laleeyahay wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay xallinta tabasho walba oo buntland ay qabto balse rabitaanka dan a aan lagu jaangoyn rabitaanka puntland taasuu ku sheegay go-aanka iyo masiirka ummadda reer puntland inay ka godo isimadii soo dhisay maamul goboleedka puntland waxna laga weydiinayo hadda wixii ka dambeeya isaguna uu yahay wasiirkii arrimaha gudaha isteedyaduna ay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha sidaa daraaddeed in loo madax banneeyo tabashada buntland ay qabta xalkeeda isagoo ka raadinaya xalka isimada garaadada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer puntland xukuumadda saciid cabdulahi dani ayaase qodobadaas u aragta mid lagu majaxaabinayo rabitaanka dani waxaana laleeyahay waxay ku adkaa doonta inuu gudaha u galo wasiirka deegaanada puntland oo laga yaabo ciidanka uu ka amar qaadanayo saciid cabdulahi dani inay ka hor yimaadaan wasiir cali xoosh sida la aaminsan yahay waxa suuragala ayaa laleeyahay in shaqadiisa koobaad uu ka bilaabi doono puntland maadaama madaxweyne dani taniyo markii la magacaabay xamsi cabdi barre iyo isaga iyo xasan sheekh ay aada usii kala fogaanayeen sanad walba sanadka ka dambeeya labada sano ee mudixilaedka ka dhiman madaxweyne xasanna waxaa loo badinayaa in dagaalka puntland uu sii xoogeysan doono oo meesha maanta uu joogo uu ka sii xoogaabi doono ama uu kasii tegi doono waa siday qabaan qubraha dhinaca ammaanka iyo sidoo kale xiriirka maamul goboleedyada dhinaca kale ciidamo cusub ayaa nisa loo dhisayaa sambalorshod agaasimaha cusub ayaana la soo baxay qorsho kale oo halis ku ah maamul goboleedyada madaxweynaha soomaaliya waxaa la leeyahay laba agende ayuu aaminsan yahay labadan ajendana waa in dagaal lagu qaado dowlad goboleedyada mudixileedkii hore madaxweyne xasan siyaasadiisii ku dhisneed wadatashiga waxaa la aaminsanaa inay hurmuud ka ahaayeen abay hogaaminayeen hoggaamiyaashii markaas joogay sida cabdiweli gaas shariif sakiin axmed madoobe cabdikariin guuleed iyo sidoo kale rag kale oo markaas ku jiray hoggaamiyaasha maamul goboleedyada inkastoo qaarkood ay dib uga soo bireen sidii hirshabeelle oo doorashadii xasan sheekh la dhisnay madexdeedkii hore haddaba siyaasadda hadda madaxweyne xasan labada kun lbaylabaatan bishii may wixii ka dambeeyey way ka duwnaed siyaasadiisii hore ee ku wajahan maamul goboleedyada ismaquunin ayuuna la soo baxay iyo awood sheegasho iyo loo jooji maayo inkastoo qodobkan laleeyahay waa qodobadii farmaajo laga soo minguuriyey taasoo ka dhigan in axasan sheikh iyo farmaajo maanta ay ka midaysan yihiin in laga takalluso oo la burburiyo guud ahaanba hogaamiyaasha ka dhisan soomaaliya taasoo ka dhigan in caqabadda koobaad ayagu ay u arkaan sababta marka sambelosho loo magacaabay cali xoosh loo magacaabay waxay qayb ka tahay dagaal in lala galo dowlad goboleedyada taasoo ka dhigan in dhinaca sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay noqon doonaan nambarka koowaad ee loo adeegsan doono sanbeolshe ayaana hadda bilaabay qoritaanka ciidamo cusub oo ku biiraya nabad sugidda haddii ciidamadii hore lagu jaangooyey oo mahasalaad uu qoray beelaha hawiyo gaar ahaan hiraab waxaa la leeyahay sanber urshe wuxuu hadda bilaabay sirdoon cusuboo laga qorayo deegaanada puntland somalilan khatumo jubbaland waana magaalooyinka fog fog ee soomaaliya taasoo ka dhigan in sirdoon adag uu ka samayn doono dhinacaas si ay ula jaan qaadaan awoodda dowladda dhexe ee soomaliya dib aan ka eegi doonaa daawadayaal wixiu ku soo kordha wararkan waadna mahasantid